Senator Naciima Ibrahim Yuusuf oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta booqatay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysas barakacayaal ah, kuwa oo colaad uga soo barakacay deegaanno ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, haatanna ku nool kaamam loogu magacdaray Yaqbir Weyne 3, kuna yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoysaskan oo wajahaya duruufo adag oo dhanka nolosha ah ayaa Senator Naciima waxay gaarsiisay lacag ay ugu talagashay inay kula qaybsato duruufaha adag ee heesta, iyada oo baaq u dirtay cid kasta oo Alla u wax siiyey iyo hay-adaha gargaarka bixiya in xaaladda qoysaskan danta yar ee guryahooda colaadda uga soo barakacay laga warqabo oo aan lagu eegan dhibaatada ay la daalaa dhacayaan. Maanta waxaan soo booqday degmada Dayniile ee dadkii barakacayaasha ee ku soo barakacay ee saddexda kaam meesha ku lahaa kaam kamid ah imaaday oo magaciisa la yiraahdo Yaqbir Weyne 3. Xaqiiqatan dad dhibaateysan ayaa meeshan ugu imaanay, waxayna u baahan yihiin qof walba oo bilaadana gurigiisa nolosha uu ku haystay barwaaqado kale u baahan yahay, xaasas waaye, owlaad waaye, dad xanuunsan ku jiro waaye, laa ku jiro sababta meeshan keentana xaqiiqatan wax ka umulaa ku jiro, dad xanuunsan ku jiro, waxay u baahan yihiin waxbarasho, u baahan yihiin caafimaad, u baahan yihiin waxay u baahan yihiin bacyaal oo ma aragtay roobka ka galaan, u baahan yihiin musqulo fara badan, u baahan yihiin hadda musqulo yar ay haystaan, ma haystaan agab ma aragtay caadi ma haystaan, dadka qaarkiis xataa ma haystaan ma aragtay meel ay ku seexdaan. Marka waxaan rabaa inaan muxsiniinta ma aragtay ganacsatada Ilaahay dadku wax siiyay, ganacsatada qurbo joogta dowladda federaalka, dabcan gobolka Banaadir ay ku nool yihiin qaasatan degmada Dayniile, hay-adaha caalamiga dadka caawiyo, hay-adaha Soomaalida qof walba waxaan ka codsanayaa inay dadkan u soo gargaaraan. Runtii waxaan arkay wax la fiirin kara ma ahan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku dhacday qadartiisa. Haddana Ilaahay waxaan ugu baray inuu culayskan ka qaado. Waxayna ka soo qaxeen weyn Yaqbir Weyne iyo Leega, iyo waxay ka soo qaxeen Beledu Amiin, iyo waxay uga soo qaxeen waxay ahayd dhibaatadii ka soo gaartay ma aragtay xoolahoodii laga qaatay, laga soo barakiciyey, dhibaatadii dadku dhinteen, dadku dhaawacmeen, dhibaatadii welina looyihiin Ramadaankii ku dhameystay tan ka hor imaadeen ilaa hadda 3 bilood iyo bar meeshaan ay degan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo muslima maanta oo jaanis u heli kara inuu sadaqo ku baxsado, inuu sadaqo ku baxsado, ha noqoto caafimaadkii, waxbarashaha uu ma aragtay ku caawin karo, qofkii ku caawin karo ma aragtay dawo, qof walba wuxuu ku caawin karo inuu ku caawiyo. Ka codsanayaa Ilaahay inay waxa ugu bariya subxaana wa tacaala inuu culayska ka qaado. Aad iyo aad u mahadsantahay 3 kaama meeshaan ku taal, culayskana waa badan yahay. Marka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay si baaq degdeg baaqay ka soo jawaabaan oo si degdeg loogu imaado. Ka mid ah dadka danta yar ee ka faa'iideystay deeqda lacagta ayaa ka mahadceliyay 100 kun aan helay. Mahad Allah. Yeedii soo gaarsay. Walaalahayn. Taan ku mahadinaa. Walaalahayn aan la siiyay. Mahad Allah. Gargaarkii ugu horeeyay. Gargaarkii ugu horeeyay. Ruushina ka waramay. Mana shaayin waa isku qeyraasanahay magahaantu dib waa iska jira halow waa iska qeyraasanahay. Tu alisi boqol Soomaali oo dabada ka xiran wuxuu ka dambeeyay haye Allaah leedahay iyo ninkii intaas nisi haye la 200 lacag aan nisi haye haye waa kuma had celinayna ha hore 3 bilood 4 bishan ku 4 soonka ku 4 bilood barakacanahay waantada ina la gooyay biri ka hor wax ma beheleen ba ha aada u dhibaateysanahay dadka dacay carruurtaan caan boorad wax ugu gadan ma haysanay ummada waxaan ka codsanaynaa inaan la soo dhaweeyo oo han si fiican la soo dhaweeyo oo raashin la sii oo almacaana asiisana la sii oo bacyaal aan ku okoran oo nala sii sasan aramna. Qoysaskan ay booqatay Senator Naciima Ibrahim Yuusuf oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xaaladda adag ku wajahaya kaamam ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa horay uga soo barakacay deegaanada kale ah Leego, Beledul Amiin, Yaqbir Weyne, Walaween, kuwa oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel
abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.